waxaa maanta magaalada Boorama lagu qabtay xaflad lagu xusayay sanad guuradii koowaad ee ka soo wareegtay maalintii la aasaasay ururka bajaajta ay ku midoobeen ee Horseed. Xafladani intii aanay bilaabmin ka hor waxay maanta bajaajleyda magaalada Boorama ka shaqaysa ay wadooyinka ku soo mareen dabaaldeg ay ku muujinayaan farxadda weyn ee dareemayaan kadib markii ay samaysteen shirkad ay ku midoobeen dhammaanba bajaajta ka howlgasha magaalada Boorama. Dabaaldegga kadib waxay ururka Horseed ee ku midoobay bajaajta ay xaflad ku qabsadeen Hotel Mana Guest House ee Boorama, iyada oo ay bulsho aad u tiro badani ka soo qayb galeen xafladan oo isugu jirtay mulkiilayaasha bajaajta, shirkadda Horseed ee ay ku midoobeen bajaajtu, ogayaha dowladda hoose, xildhibaano iyo marti sharaf kale. Xafladan lagu xusayay sanad guuradii koowaad ee ka soo wareegtay ururka Horseed waxaa ka hadlay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ururka Horseed, iyaga oo ka sheekeeyay taariikhda ururkan iyo sidii ay ku aasaaseen. Waxaa hadaladoodii ka mid ahaa: runtii waa maalintii koowaad xafladna cuno kala aynu isugu nimaadno. Marka labaad, waxa weeye waa shirweynihii koowaad ee ururka iskaashatada. Marka saddexaad, waa munaasabadii sanad guuradii koowaad ee ururka. Haddii aan waxay ka warramo taariikhda ama waxqabadka iskaashatadan, runtii waxa weeyaan markii aan asaasaynay dad faraya baan ku aasaasnay. Walilaahi alxamdu, waxa weeyaan wax badan baan noo qabsoomay. Waxaan noo qabsoomay inaan samaysano nidaam sharciga, kaasoo la kaashanay maamulka dowliga gobolka ka jira. Waxaan samaysanay in dadka mulkiilayaasha aan ugu yeedhano si ay iskaashatadu qaadaan. Waxaan u samaysan lahay qabnaa, waa run aqaalay inaga way naga soo galaan. Oo waxaan samaynay 250 ka bajaaj 250 qof baale 250 qof oo kalena darawaliinka ka sii waxqabadka faa'iidada aan leenahay gobolka aanu leenahay waxa ka mid a shaqa abuur. Dadku wuxuu ku fikiraa inuu shaqa abuur uu sameeyo, waan samaynay faa'iidooyin badan. Tan kale jirid kale dee intii itaankeenna in aan isku dayno in aynu wax samaysano oo aynu abuurano oo dhaqaale samayno oo aan bulshada gobolka iyo dadweyneena dee mataqaanaa ka ganacsanayno aan inaguna u danayno oon u samayno horumar inaan isku dayno ayaan u samaysanay. Sidoo kale waxaa isaguna kulankani ka hadlay mid ka mid a mulkiilayaasha bajaajta oo ku sugnaa goobtani ay ka dhacaysay xafladani, isaga oo carabka ku dhuftay in loo baahan yahay in ay sameeyaan horumar ballaaran. Waxa uu yidhi: waxaan hadafkeegu yahay horta marka hore inaanu Somaliland iyo Soomaaliya meel kastoo ka mid a inaan gaarsino. Waad weydeen afartii ugu horreeyay waxaan kukanay November, dadweynuhu waa kuwii ku soo ururay rag iyo dumar bay daawanayay. Qaybtii labaad baanu haddana keenay. Intaa ka hor magaalada wixii ka jiray waydala socotaba ka dhalasiiyey. Waxaa jiray qofka xanuunsanaya islaanta umulaysa tiyo 50 doolar 20 doolar 30 doolar waxaynaanu ugaalay. Waxaanu keenay bahla yareed oo 10 ama 6,000 8,000 liban hori oo ka mid a golaha deegaanka degmada Boorama ayaa isaguna ka hadlay faa'iidooyinka ay ku gaari karaan in ay ku midoobaan urur sidan iyo kale ah. labada boqol ee inaan ee baabuurta wadaa ee tahriibi lahaa inuu tahriibkiina way yaraysa. Ugu dambeyn waxaa xafladani ka hadlay xogayaha dowladda hoose ee Boorama Cabdikariin Sheekh Cismaan, isaga oo ku booriyay bajaajleydu in ay sii adkaystaan ururkooga isla markaasina carabka ku dhuftay in maamulka ururkan Horseed ee iminka jiraan ay caawiyaan dowladda hoose isla markaasina ay la leeyihiin xiriir gaar. Waxa uu yidhi: wax fiican bay qabteen, waxa fiican markaa inaad idinku intood muraayad madow xidhanine, muraayad fiican oo indhaha aad doorta taa ku eega waxay qabteenna waxayna qabanna waxaad tiraa intaas la weynay dhiman tahay oo waqtiga iyana naga qaadin in maaragtay systemka Soomaalida dhexgala marka uu xil ula qaado nin kasta yidhaahdo anigana okay. Midkanaan sheegaya cuduradan hadhaadiga ah ee Soomaalida kale ama reera ama saaxiib saaxiibiina taa inaguma ogin doontaan
يجي لفتو دنا إن السنة كان هذي سلاح يسوي شرية شركة لفت أنت سو كان ليه ينقلان تا دكان نقول كاتو سمي سن بواحد وينه محمد عبد الله دافشت عبئي دوت كوم بورما